shirkan oo ka dhacay xarunta jaamacadda bariga afrika ee magaalada garoowe waxaa looga arrinsanayay qorshayaasha horumarineed ee caasimadda puntland iyadoo la magacaabay guddiga dayactirka wadooyinka burburay ee magaalada garoowe ee caasimadda dowladda puntland waxaana qorshuhu yahay inay garoowe yeelato lix waddo oo cusub kulankan oo ay ka soo qayb galeen wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha wasiirka wasaaradda warfaafinta agaasimaha guud ee hay-adda asteynta maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuqmaasuqa dowladda puntland duqa cusub ee caasimadda puntland xogeyaha dowladda hoose culimmo iyo marti sharaf kale waxaana intii madasha ka hadashay ay ku dheeraatay ahmiyadda ay leedahay in la hagaajiyo bilicda iyo qurxinta caasimadda puntland dadka waxaa ugu khayr badan dadka dadka ugu nafaca badan waynu naqaanaa waddo la dhiso iyo dan caam oo laga qayb qaato ilaahay mahadiis dadka reer puntland ama guud ahaan soomaaliduba hadda way barteen in wax la qabsado in aynu haddaynu isku tashanno wax badan aynu qabsan karno wax kastoo bini aadan oo qabsaday inaynu qabsan karno taa samayn lahayn magaalo kasta oo qurux badan sidii dadkii quruxdaas u yeelay ay sameeyeen inaynu waddadii ay raaceen aynu raacno waynu ubaahan nahay calargeenna maskaxdeenna dhaqaalaheenna dadaalkeenna aynu gelinno magaalada waxaa la rabaa wixii reer puntland waa ayaamaha hore inaa ayaantiinna hore magaalada wax ka qabataanin muujisaanin derder gelisaanin la yidhaahdo kuwa la maqaadooyina baa ayaantan soo baxay waayo dhul iyo dhagax iyo jid meelaan la taagnayn lama arko meeshii xiranna banneeya annaga aydin garab taagan nabadoonnadii waa kaceen waa kaceen duqa cusub ee caasimadda garoowe axmed maxamed ayaa magacaabay guddi kuwaasoo wixii dhaqaalaha u aruurin doona waddooyinkan cusub ee qorshuhu yahay in lagu soo kordhiyo magaalada garoowe guddigaasi waxa uu ka koobnaan doonaa 7 qof oo arrinta dhaqaalaha u ururisa caasimadda waxaa ka mid a guddiga kow sheekh maxamuud xaaji yuusuf guddoomiye cabdulqaadir cagimadow xoghaye cabdisalaam ciise maxamed xubin sheekh mukhtaar axmed faarax xubin sheekh yaasiin cabdullaahi cali xubin cismaan maxamuud siciid xubin oo ah guddoomiye ku-xigeenka degmada maxamed cali guuray oo ah isagoo xoghayaha dowladda hoose 7 guddiga ayaa u maamulsanaan doona hawsha wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha cabdulaahi xaashi ayaa isna dhankiisa soo dhaweeyay qorshahan lagu horumarinayo caasimadda puntland haraadigaas waa inaad kusoo saartaan amar qofkii fulin waayeen oo haraadigii gurigii hortiisa nadiifin waayeen ee lacag bay kugu waajibtay lacagta ka qaato lacagta dadkaa shirkadaha iyo canshuurta bixiya aad dul saaraysaan iyo dadkaasa waxaa laga rabaa in laga qaado lacagta oo ganaxyadu ay bataan ganaxyadu inay bataan baa laga rabaa wasiirka wasaaradda warfaafinta cabdi xirse cali qarjab ayaa sheegay inay tani tahay fursad dadka reer puntland ay muhiim tahay inay ka wada qayb qaataan hagaajinta bilicda caasimadda puntland waxaa la yidhi 168,000 ayaa waxaa lagu samaynayaa lix waddo lixdaa waddana waxa weeye 5 kilomitr iyo barwey anuu guddoomiye gobol baan ahaa maralkaan ka soo haajirayo lacagta halkaa ku qoran hal waddo oo baaldiyo sibirka lagu intii la qaso lagu shubayo iyadoo lagu sameeyaa joogo hal waddo 100,200 jaybijiin waddooyinkaasna wax badan haddeer kama noo sababta keenaysana waxay ahayd farsamadii hal keenayaa laakiin waxaa la rabaa qofku waa kufaa waa kacaa waa kufaa waa kacaa yau maanta inaynu gaasiisannahay shirkad calamiya inaynu nidhaahno contributionka ugu sameeya waddooyinkaydi iyaguna ay naga ballan qaadano yidhahdaan waxba kama qabna contribution baa idinku sameynayna jacfar macalin maxamed puntland tv garoowe